doorashada ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Ahmed Abu Karazari wariyaha ayaa nooga soo waramay Malaysia ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Waxaa caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur lagu qabtay doorashada ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, Somali Student Society Malaysia SSM, waxaana xilka gudoomiyinimo u sharaxnaa laba musharax oo kala ah Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud British iyo Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Timo. Waxaana doorashada ka soo qayb galay oo garjoogta ka ahaa Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, Safaaradda Soomaaliyeed, aqoonyahanno. Labada musharax ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado qiimo leh oo ku saabsanaa waxqabadka sanadka cusub haddii labadooda midkood la doorto. Waxaan Malaysia bil 12 February 2008 waxaan ku biiray college-ki Rima 2009 waxaan coordinator ka noqday ururkan caawa u taagan aan ku soo sharaxay taasna waxay cadeynaysaa inaan runtii aan ogahay waxaan u socdo. 2009 dabeeqadeedii waxaan ku biiray jaamacadda UUM 2010 February waxaa la i doortay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda UUM 2012 aan jaamacadda dhameeyay waxaan shaqo ka bilaabay college-ka Lincoln oo assistant u ahaa ninka jaamacadda iskale. Daniel iyo Marwooyin iyo ogolaada marka hore inaan wax ka yiraahdo taariikh nololeedkayga oo kooban. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxbarashadeeda hoose dhexe iyo sare intaba waxaa ku soo qaatay dugsiga hoose dhexe sare ee Bustaale ee isla magaalada Muqdisho. Sanadii 2006 ayaa waxaan Korso Foundation Accountant ka soo diyaariyay College-ka Caalamiga ee Atlas magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Professorada, daktarada, dhalinyarada, haweenka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Jazaakum khair. Waxaan rajaynaynaa in future oo nuuraya inaan u hoggaansanaano ummadda Soomaaliyeed waddankan ku nool. Mahad celin gaar ah siinayaa ururkii ka soo shaqeeyay arrinkan inay halkan soo gaarsiiyaan guddigii aan u magacaabnay doorashada ardayda Soomaalida dalka Malaysia. Kuma dheeraanayo waqtiga, dadka aad bay u mashquulsan yihiin. Dabcan waa dareemi karaa shucuurtiina iyo teedaba. Marka waxaan yara dardaaran kaliya siin lahaa labada qof ee sharaxan. Waa laba qof aan saaxiibanahay oo aad isku dhownahay. Waxaan dhihi lahaa cidii soo baxda in Ilaahay ku abaalmar ku garabsiiyo. Ka kalena ida kulley waa rafaad iyo dhib Ilaahay ka fududeeyay unbay noqotay, ma aha inuu guul dareystay. Daqiiqada kadib waxaa bilowday tirinta codadka, waxaana ku dhawaaqay natiijada doorashada gudoomiyaha kumeelgaarka ee guddiga doorashada Maxamed Xuseen. British waxa uu codeeyay, wuxuu helay 168 cod buu helay, halka Timana uu ka helay 229. Waxaan baleeyo walaalkay Maxamed Axmed Timo oo caawa iga guuleystay doorashadii aan wada galnay. Maxamed waa ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ardayda ka soo qayb gashay caawa ee waqtigooda qaaliga u soo huray. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa inaad taimkiina soo hurteen. Axmed Abuukar Azhari, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.